munaasibadani oo lagu soo bandhigayay buugla magac baxay quruxdaadu madbakhay taallaa ayaa waxaa ka soo qayb galay xubno ka socda golaha wasiirada Soomaaliland aqoonyahan qoraayo iyo dadweyne aad u tiro badan oo soo buuxdhaafiyay madasha ibafurka buuggaasi qaar ka mid ah mas-uuliyiintii ka soo qayb galay madashaasi ayaa waxa ay ka jeediyeen halkaasi hadallo koobsanaya munaasibadaasi dabeedadee markay ii sharaxday baan ogaaday inaan quruxdo keliya madbaka oolinay inay noloshoo dhami taalo madbaka waxaan ogaaday inuu udgoonkiina yaallo madbaka waan og beri aanu caruur tahayn aad baan ugu urin jirnay dharyaha malaa imika wixii khudrad ahaa baan jirin oo wax sidaa usii waraami jiraane sidaasaan u qaatay inay quruxdi taalo madbaka waxyaabaha buuggan ku jira in yaroo si degdeg aan u yara eegay waa waxyaabo dabiici ah wax digniin lagaa siinayo leeyahay waxaasu halis bay yihiin ama la mamnuuco isticmaalkoodu kuma jiro dawooyinka laydin keeno laysku caddeeyo waxaa ku jira digniin baa midba ku qoran dalalka qaar waa ka mamnuuc haddii laga helo waa la gubaa oo si kontrabaan loo soo geliya dalalka qaar waa la gubaa kaysan ee cagaarka midabkii aynu jeclayn ee dooga iyo waxaasna uu kalarka u yahay ee qortay walaasheen muune xaaji yuusuf cabdilaahi iyo faamiliga oo dhaniba ay ka qayb qaateen siday u taageeri lahaayeen waxaan leeyahay waan u hambalyeynayaa muune waxaa leeyahay aad iyo aad baad ugu mahadsan tahay horumarkii Soomaaliland baad qayb weyn ka qaadatay baan leenahay aad iyo aad baan dowlad ahaan ugu faraxsannahay in inta badan hablaha quraaga ah ee doonaya inay wax qoraan laga caawiyo haddii la yidhaaho maadaama ay beesadaha ragga ka badan yihiin feeris brioortiga waxaanu siin doonaa hablaha waa dawooyinka laysku cadeeyo ilmahay dhaawacaan haddaad doonayso in ilmahaagu caafimaad qabo iska ilaali waxyaabaha laysku cadeeyo isticmaal talooyinka ku qoran buuganna in la gaarsiiyana waa fikrad handhow mustaqbalka aynu isticmaali karno nagu faraxsannahay inaanu buugan ee daabacnay oo aan ku soo qayb qaadanay contributionkiisa iyo daabacadiisa iyo habayntii in aanu sidii awgifkan iman lahaa aan kusoo qayb qaadano soo dhisan karayn oo banaanka soo dhignay kolley buugga ka shirkad ahaan maalintaanu anagu waxaanu kulannay muna oo aan xafiiska isku aragnay marka muri projectka ay markaa waday oo shirkadu doonaysay inay qayb ka noqoto waa ku hambalyeynayaa muna inay sii wado qoraalkaas oo sii xoojiso oo weliba xaggii madbakhana cuntadiina ay samayso oo ay buwaag cuntada lagu diyaariyo ay samayso waan ku hambalyeynayaa ugu dambeyna waxaa halkaasi ka hadashay marwo muune yuusuf cabdilaahi oo ahayd qoraaga buuggani waxaanay ku dheeraatay ujeedooyinka ay uga gol lahayd in ay qorto buuggani buuggani u kalifay inaan qoro laba sababood ayaa igu kalifay inaan qoro buuggani ka horta marka koowaad waxyaabaha laysku qurxiyo qof kasta waxa weeyaan inay madbaka taalo waxaa igu kalifay aniga ayaa horta marka hore iskaga bilaabay waxaa dhacday in waqtiyada waqti ka mid a maxay tolay timaha oo kale ay aniga idaataan wejigii aniga weji qalalan aan wejiga qalalan deetana aan maxay tolay anigu weligii maan marsan waxyaabaha maxay tolay laysku caddeeya ama ay dumarku u soo iibsadaan cali maxamed xuseen cali wacay sab t v hargeysa adeega cusub ee shirkadda dahabshiil iyo ii dahab casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda dahabshee haddaba macmil adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adiga oo jooga gurigaaga amabase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida